السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دhowaada asxaabtayda qaaliga ee ku xiran channelkayga Uma Abi Bakar. Ilaahay baa mahadis kale awlan hadaan isku soo noqonay mar kale anigoo caafimaad qaba waa hodan oo idiin soo noqotay. Hodan maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa qadada kaale iskaarag waxaan samaysan doonaa ceesh iyo maraq xulbe daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Harjeyna inaad ka heli doontiin asxaabtii hore ila joogtay muuqaalada leegtay isi saara waa codsi asxaabta cusub ee igu soo biirtay. qalb furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaashiin joogto. soo dhawaada asxaabtii hore ila joogtay muuqaalada leegta la dhaca meel dheer gaarsiiya daawayna ka aynu kala faa'iideysano. waxaan jeclaa wixii aniga ee anfacay inaan idinla wadaago. runtii xulbadu aad bay u fiican tahay bal ila soo tijaabiya hana iskaga badinin in yar oo qiyaasan ku darso. haddaa rabtid hilib caadi oo maraqood karsanaysid oo hilib waaweyn inaad ku darsatidna waa ka anigu hilib weyn kuma darayo. hadda waxaan ku darayaa hilib caadi oo kiisu qaarka oo kale ah laakiin sida maraq xulbaha aan u karinayo wayna kaabal waan isla arkaynaa maanta jikadaan aadayna ay soo raaca. keenay jikadii halkan waxaa inoo saaran hilibkii baan saarnoo ku fuuq baxaya. kan waa baradhe iyo kaarootis u taqaaniin bahalkan tamaandhadii baa inoo taala. halkanna waxaa inoo taala basashi. kuwan waxa weeyaan tan waa xulbadii maanta xulbad baan ku darsan doonaa insha Allah. ceeshka sooskaan ku cunayno suuga maaha maraq yar waxaan samaysanaynaa bilaa lafa oon ka samaysanay maxaan ku dhahay mukatafe. marka waxaan samaysanaynaa hadduu ilaahay yiraahdo xulbadaas baan ku darsanaynaa. xulbadu aad iyo aad bay u fiican tahay ciyaalka way u fiican tahay jidhka u dhista aad bay u fiican tahay. maanta waxaan ku darsanaynaa xulbadan kaale iska arag waa xulbadii dheriga tiyo iyadoo cabitaanayna way jirtaa tan laakiin waa tii dheriga lagu darsadaa. waa kaasa inta badan afrikaanta isticmaasha. soomaali haddaan nahay ur iyo wuxuun baan ka sheekaynaa waxaan idhahnaa haddii xulbad la cuno jidhkay kasoo shiirtaa laakiin jidhka kama soo shiiraysa mar walba ileen ma cunaysid waana inaa iska meydhid oo jidhka meydhati qof noolo nafi ku jirto oo jidhka meydhanaya maanad ahayn. marka waa kaasa dee maanta waxaan idinla wadaagayaa maasha Allah kaale iska arag maraq cad oo xulbad leh. mukatafaan u naqaana anagu laakiin dadka waliba reer xamarka waxaa u taqaaniin maraq cad oo ceesh lagu cunay maraqii ceesh marka ceesh baan ku cunaynaa insha Allah. dee waxaan iska jeclaa wax kasta fiican inaan idinla wadaago. hodan maxay idin keentaa wax kasta oo ciyaalka faa'iido u leh halkan ugu yimaada. fadlan soo booqo youtube-kayga haddaa igu cusub tahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawo meel lagaa jecel yahay walaashaa joogta. haddaa hore ila joogtay subscribe-ka ii saar gambaleelka furo kusoo dhawo. haddaa hore ila joogtayna like meel dheer bay gaarsiisaa baa layidhi muuqaalkani waxaas baan maqlaay aniguna dee waan idin idhaahdaa markastee bal like saara. halkan kan waa xawaashka dheriga kaasna waa xawaashka oo basbaas iyo filfil iyo waxyaabo isku jirjira. kana waa xawaashkii loo yaqaani jiray Allahu musta'aan. too maxaynu u naqaanay xawaash dhoodhoob ama xawaash hilib oo laakiin ridqan meesha wax kasta way ridqan yihiin waa kaas ade hodan war leh wadaa maanta soo dhawaada ilaa amarkiisa biyihii waa ka yaraadeen. waxaan ku daraynaa waxoogaa cusbada marka hore markaad hilibka ku dartid waxay u samaysaa dhanaanka ayaa lafta ka gala hilibku aad buu u macaanaadaa. haddaad laakiin marka dambe suugada wax kasta ku dartid hilibka ku darsatid dee dhanaankaa ka yaraanaya. muhiimaduna waa inuu hilibku dhanaan yeesho. waxaan ku daray waxoogaa yaroo saliid saytuuna. waxaan idin leeyahay si fudud oo easy ku samayso ciyaalka uga soo tuur. mararka qaar riiska iyo baastada u gambiya maxaa idinku idhaa u gambiya waakana basal basashaas markay waxoogaa huurto baa waxaan ku darnaa ilaahay amarkiisa xitaa haddaan maraq jilicsan sameynayo oo aanan hilib ahayn caadi oo maraq laga saarayo waxaan jeclahay inay basasha cadaanka ka dhimato
saas kuna ku macaan yahay. Bal hadday la soo eega hadda uumigeyga baxay raali noqon aad bay u qaaday waayo waxaan rabaa inuu hilibku bislaado markaas sidaa laakiin aad ugu baahan waxaan ku darsanay baradhe iyo kaarooto hadda waxaan ku daraynaa tamaandho haddaana rabin waa ka daysan kartaa laakiin anigu maadaama ilmo yaryar cunayaan ilmaha yaryar dhaankay jecel yihiin waqtiga markaasaa darteed baan ugu daraya laakiin adu haddaa rabin waa ka daysan kartaa maa ilaahay amarkiisa xulbadii xulbad aad aan uga yareeyay sababtoo ah waxaa ka baqaa inay qaraar iga noqoto inay qaraaraataan ka baqaa sidaa darteed baan markaa uga yareynaya kaa qaraaraato intii dhaneedeed karinaysa waa dhibaato moogta iyadana cunto dhanood karinaysa hadday qaraar kaa wada noqoto soo dhimaa marka waan ka yareeyay in yar baan ku daray qaadadan afkeega horaan ku daray qaadadan afkeega hore kaale iska arag waatanaa markii isdhex gashay xulbadii adeeg bay noqotay mujeediin intaa yar bay ka waran ilaahay amarkiisa baashaasi awoodda ay leedahay intii yareydaan ku darnay ayaa waxay ka dhigtay meeshii adeeg eeg haddaan ku badin lahaa bal ka warama ay bokrow nagadaa ciyaarta halka ay bokro baa ciyaarayo qayleeya cafiya kan le u baahanaay xawaashka kale waa xawaashkii suugada uma baahnayn xawaash hilibkun baan u baahnay si uu caruf inoogu sameeyo kaale iska arag baan ku yidhi baasha saas isku jiidanasay kuu noqonaysaa waa maraq xulbo dhagadee dhag maraq xulbe haddaa istiraay sidan xitaa waa ku samaysan kartaa muhiim maaha inaad lafo iyo hilib waaweyn iyo kaale wax ka samaysid sidan xitaa waa ku samaysan kartaa waxaan samaysan doonaa cabitaanka maxaa idin wadaa afkaadhadan maanta afkaadho goorma inoogu dambeysay cabitaanka maanta ciyaalka afkaadhadan aan u sameynayaa kaale iska arag markiisa waatan afkaadhadii markaan dhilay kaale iska arag afkaadho fiican weeyaanoo cusub oo fiican oo bislaatayna afkaadhaduna aad bay u fiican tahay cabitaanka afkaadhada laga samaysto afkaadhada waxyaabo badan bay ku fiican tahay haddii aanu qofku elerji lahayn laakiin qofkii elerji le ka ilaaliya ama elerji kule iyada qofkii kale aad bay u fiican tahay afkaadhada maanta cabitaankana afkaadhadan aan ka samaysanayna xagga waxay noo yaalla saladkii lindhanaantii basashii kanna waa qajaar waan jarjaran doonaa saladkuna waa kan xaggan kale waxay noo yaalla strawberry iyo cinab isagana waan diyaarsan doonaa afkaadhadii wataasaa halkaasaan ku shubana waa shiidanaynaa iyadana kaale iska aragdee qada yaroo si easy aan ku diyaarsanaynaa maanta waratan afkaadhadiina halkan ayaan ku shubay maasha allah tabaarakallah wataasaa meeshaasaan ku shubay qudaarteedana waatana halkan aan inoogu soo diyaariyey maasha allah tan daboolkeegan dhac ku siisanana
waynaka halkan waxaan fiirin doonaa maasha allah marqi waa bislaadaya waa kana saasuu isku jiidinayaa wankuuli bismillaahi raxmaani raxiim macaanka carufta toontii baa kasoo carfasay xawaashkii kaale iska arag war waa bislaada bardhada inay burburto lama rabo markaasa maasha allah tabaaraka allah waa kana halkan waxaan soo saaray ceeshkii ceeshka waxaan kasoo gataa meelaha soomaalida turkida meelayabaasaan kasoo gataa ma garateen marka hadda ceeshkii baan soo dul saaray sa ujeediinba cuntadan waa kaale iska arag anaaba ka helayba hadda waa kaasa maasha allah dee ha iska sheegin saas fudud ku samayso fadlan soo booqa janankayga wayna kaade kaale iska arag wallaahi maasha allah maasha allah tabaaraka allah waa kana sidan ayaan usoo diyaariyey maraq xulbihii kaale iska arag baan ku yidhi daweydinka arkay wixii indhaha deeqaa uurka deeqa maasha allah saa quruxda badan loo inoogu soo baxay hablihii weydiiyey muuska miyaydaan cunin muuska walaalo mar walba waan cunaa aadna waan cunaa ilaahay amarkiisa malaha dhowr fideoyo aan muuska meelaha miiskaa kale ku ilaaway baa aragtay waan isticmaalnaa muuska qada muus la-aana mabaanu cunaba soomaaliba baynu soomaali iyo muus miyaaba lakala karayaaba waa kana timirtuna aad bay u fiican tahay kaale iska arag walow qureecdii ay muhiim tahay afkaadhadeenayna waatan maasha allah bismillah kaale iska arag baan ku yidhi qadadan si fudud oo iisiyo ku diyaarso waa kaas hadda haddaad hore ila joogtay muuqaalada leegta saare haddaa cusub tahayna isku dhawow jananka waxaa ka faa'iidi doontaa cunto inaa si fudud oo iisiyo ku samaysatid wixii talaa komitiga waa igula wadaagi kartaa wayna kaa intaas baa maanta idinla wadaagayay wixii talaa komitiga waad igula wadaagi kartaa waatanaa maanta intanaan idinla wadaagayay si fudud oo iisiyo ku samayso ceeshkana meelahan carabtan kasoo iibsanaa ama soomaalidaba wayna kaa dee daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta khudaartiina waa taas halkaasan ku diyaariyay khudaarta cagaarka aad iyo aad bay u fiican tahay basashu way fiican tahay qajaarka iyo salarka aad buu u fiican yahay marka waa kaasa daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta sidaa fudud oo iisigaana ku diyaarso waa wax aad iyo aad u fudud dawaahodan oo idinla muuqaalkan muuqaal xiga intaas kugu soo noqon doona fi amaanillah xafidullah macak